hotel baad degantaynaa dulli dulli dhalay baad tahay braada dulli dulli dhalay baad tahay oo sheegadaniyo qof la qarameeyay baad tahay ma qof la qarameeyada game loo ciyaara ya ma qof la qarameeyada game loo ciyaara ilaan qarameys baad tahay nacala aabaha ku yaale saynta geelatay saynta geela gadaalka ga taala taaniyo kurtun iyo kurtun ku dhalay ninka kaliya reerkiisu dafireen baad tahay cilla kaga tagaaniyo ya ninka reerkiisu dafireen oo macal gameka u dhijiyeen ay ka kansaleen baad tahay maxaa isla daalinaysa kun waxba ku tarmayaan dhiiqay ku gelinayaan wayna ka tagayaan marka waxba yaan la ooyin waxba yaan la ooyin alla adkaystaniyo hees yaro dhiiqa ah oo dumar lacaayaad barateen in la soo qaadaniyo hees yaro iska dhiiqa ah oo dumar lacaayaad barateeniyo ay ilka casaqays xadhkihiibuu soo goosteeniyo sanadkan intuu ka dhammaanayana wallaahi oo billaahi oo talaahi milyan albina u diyaarsaniyo ay wax la dhagaysan karo oo sax aniyo buraanbur looma baahna iyo iyo mataqaana cod yar iyo sida dumarka meeshan looma soo heesayaniyo sida dumarkaniyo war sida laydinka cod weyn yahay laydin wasayaniyo sida laydinka cod weyn yahay aa laydin bahdilayaa hadda sheekadu waa la dhex galeba arboowe seedi ilka casoo gabadh baad naga qabtaa durba calaacal baa la bilaabayba maad naga xishootid maxaa ilka casa manqabiil buu caaye waa maxay calaacalkan durba sharma boy calaacalka muxuuye seedi gabar baad naga qabtaa naga dhac cunuga waad ka weyn tahay waxaad u isticmaalaysid waa maxay buuraha bambay iyo waxaan waa maxay kadaa wariyaa isgaaray sheekada waa man to man ka dhexbaxa sheekadu waa man to man ka dhexbaxa ay teeda kaleeta laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah nin shalay wax yar baad intusi wax yar wax yar baan inu tusi wax yar baan inu tusi iinkaadi bal dhagays sharma bay wuxuu leeyahay ilka casa waana qaanaa laakiin qur-aanka ilaahay iyo diintiisa xataa ma baranin buu kule waa kugu socelinaa qofkaasu rabaa hadda maanta inuu la tartamo macnaha inuu la tartamo rabaa wuxuu leeyahay diinta ilaahay xataa ma baranin laakiin ninkan waana qaanaa wuxuu rajaynayaa inuu hal mar ilka casa uu sawir la galo uu rajaynayaa macnaha this is before not after okay inuu sawir la galo uu ku riyoonayay haye bismillaahi raxmaan raxiim ya bismillaahi raxmaan raxiim muxuu yidhi weligii waan aaminsanaa buu yidhi qur-aanka xataa ma aaminsanayn laakiin asaga waan aaminsanaa buu yidhi ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun maxaa ka wadaa dee waa yahay ya maxaan hadda dhahaa waayahay macnaha dee qofka inuu xishoodaa loo baahan yahay mata qofka macnaha sidiisaba bini aadanka inuu xishoodaa loo baahan yahay wuxuu leeyahay qur-aanka xataa anu ma aqaana ee asagaan aqaanaa buu leeyahay